waxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay roobdoon Alla raxmadiisa lagu tuugay kaas oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin ardayda Qur'aanka ee loo yaqaan afka Qur'aanka iyo waliba bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan Faisal Yusuf Kaano Hargeysa ku sugan ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan isla Hargeysa inooga soo diray Ahmed Maxamed Maxamuud Siraay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kala qayb galay shacabka ku magaalada Hargeysa salaad roobdoon oo gudaha lagu oogay deegaanada Soomaaliland kadib markii wasiirka diinta iyo qaabka Soomaaliland uu shaaciyay in marka la laga tukado deegaanada Soomaaliland salaad roobdoon Ahmed Maxamed Maxamuud Siraay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku helay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada xildhibaano wasiiro ku xigeen iyo dhammaan hay'adaha dowladda shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa madaxweynuhu kula tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Hargeysa stadion isagoo madaxweynuhu halkaas ugu duceeyay inuu Ilaahay raxmadkiisa u shubo waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله إلى وحنا نكبر لنا ربنا كانوا أقبله إلى وحنا نكبر لنا ماذا خير قبل عرك درسيه إلى وحنا نكبر لنا أبتي نقدر شبيه إلى أساسا نكبر لنا إلى هو نقبل إلى هو نقبل إلى هو نقبل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته intaas kadib waxa hadalka qaatay wasiirka diinta iyo qaabka Soomaaliya Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed waxauna ka waramay in loo baahan yahay in saatiyo si uu Ilaahay raxmadkiisa ugu shubo dadkuna ay cadaalad iyo sinaan ku wada noolaadaan waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa waxaan maanta iyo xilliga aan joognay cadaaladda hoosteeda waxaan u soo baxnay amar Alle subxaana wa tacaala Allah subxaana wa tacaala sunnadiisa inagoo waafaqayna ayaa Ilaahay naga dalbayaa inaynu dib ugu noqono inuu ilaahay roobdoon weydiisano roob weydiisano oo roobdoon soo baxno waa la yaal mar jaamarka ilaahay uu qaadanay waxa ilaahay subxaana taala ka rajaynaynaa ilaahay roob raxmad ka waasaca oo dhaqsa ilaahay inuu shubo waa la yaal qofka muslimka bilaadmiga waxa loo daahan yahay inuu ilaahay subxaana taala amartiisa qaato oo amartiisa ka mid tahay inuu ilaahay keenu ka fogaado xumaha uu dambiga ka fogaado waa la yaal waa kay saaro dhibaato ilaahay sa taxoolo wax ma geysanin dadka ugu badan ee xumaa geysanin inteena waaweyn inteena maartay aqli galeh inteena u baahan loo baahanay in Ilaahay subxaana taala gaamo hoos horsato oo tukato oo saado santo oo wanaagsanaato ayaa khalad ku yimi sida darteed Ilaahay subxaana taala dhibaato caala ayuu Ilaahay dareensiinay subxaana taala sa qaadire marka waa la yaal mar dhaw soo baxnay Ilaahay subxaana taala oo baadoon u nahay waayo xaristo Ilaahay subxaana taala soo sheegay وهو الله استغلوا استقاموا على الطريقه لا سقيناهم ماء غدقا هذا جدك توسن اي كو توسل هاين طريقه صح هذه كو توسل هاين الى وحنا وحنا ورابي لها بيه بدن با ورابي لها ولا ليال واوقتيين دباتو دباتو كسو دعدا دنبي دي كتمادا معصيه كتمادا ما دام معصيه كتمي ان معصيه كتوبد كينو الهي سبحانه وتعالى daad noqono daad sun noqono isticmaalano isna xarisana loo baahayo maxamed ugu horeeyay deegaanka Soomaaliland laga oogo salaad roobdoona asaaka waxa uu leeyahay deegaanka uu sugeeyaa in uu siiyo raxmad wada gaar shacabka Soomaaliland iyo ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan soo jeebiyo abaaraha xoogan ee ka taagan gudaha geeska Afrika Faisal Yusuf Kaano warka fikankeeba TV magaalada Hargeysa